xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay awaamir culus oo ka dhana warbaahinta ka soo saartay golaha wasiirada Soomaaliya kadib weerarkii jimcihii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose. Weerarkaas oo lagu laayay dad gaaraya ilaa 10 qof oo ay ku jireen dadkaas oo la sheegay inay dileen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka, isla markaana ay warsaxaafadeed ay soo saareen dawladda Mareykanka ay ku sheegeen in 24 saac gudahood ee magaalada Muqdisho aysan ka sameynin wax howlgal ah. Ra'iisul wasaare ku xigeenka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo soo saaray awaamirta ayaa sheegay in golaha wasiirada ay wararka ku saabsan siyaasadda aysan u isticmaali karin barahooda bulshada iyo warbaahinta intaba, iyagoo golaha wasiirada aysan haysan ogolaansho ku aadan xafiiska ra'iisul wasaaraha awaamirta ay ka hadlayaan. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee warqadan quseeso ama warqadan ay ku socoto ayaa qoraalkan lagu yiri waxaa lagu wargelinayaa inaysan isticmaalin baraha bulshada sida idaacadaha, telefishinada, websaydyada iyo dhammaan wixii la xiriira warbaahinta oo ay u baahan tahay in marka hore ogolaansho laga helo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow iyo wasiirka gaashaaniga Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa kol hore waxay warbaahinta la wadaageen in dadkii lagu xasuuqay deegaanka Bariire ee ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, taasna ay bulshada Soomaaliyeed ee arrinkaas aad ugu xumaatay. Golaha wasiirada ayaa waxaa lagu adkeeyay in uu hoggaansanaadaan awaamirtan cusub ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere oo waafaqsan siyaasadda in lagu baahiyo baraha bulshada. Waxaana qoraalkan lagu sheegay in ay reeban tahay in buraha bulshada lagu isticmaalo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah sida weeraro iyo dilal qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana lagu yiri warsaxaafadeedkan waxaa idin la farayaa in aad fulisaan awaamirtan sare ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Awaamirtan ayaa waxaa imaaneysaa xilli dhowaan lagu xasuuqay dad shacab ah oo isugu jira caruur iyo waayeel deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.